haatanna hasti aan mar robada kuu ballanqaadno ku soo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee hidaha iyo dhaqanka. Axmed Faarax Cali Idaajaa waa kan. waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o eda, waana qayb labaad oo ku saabsan hidaha ergada iyo ergeynta ee qardoofooyinkii kala gaari jiray ay soomaalidii hore ku furdaamin jireen. dhegeystayaal, soomaalidii hore iyo dhaqankeedii ergada markaynu ka hadlayno, arrinta xiisaha leh ee loo baahan yahay inaynu isxusuusinaa waxay tahay qolada ay wax u sheeganayso wakhtiga ay ergadu ka dhul sugayso dhererkiisa iyo muddadii ay dulqaadka u yeelan jireen. sidii hadba loogu garaabo ayuu dhererka wakhtigaasu ku xiraa. haddii muddo gaaban dantooda loogu fuliyo oo wixii ay u ergoonayeen loo soo celiyo, ma ay raagi jirine waxay ku noqon jireen reerkii iyo tolkii awal horaba soo dirsaday. haddiise dhagaha laga duubto oo haa iyo maya midna la maqashiin waayo amase si uun loogu madax adaygo, waxba ma ay degdegi jirin. intay reeraha isaga dhex nagaadaan bay intay kari karaan dhirifkana iska ilaalin jireen. waxay ku adkaysan jireen wada xaajoodka labada dhinac inuusan marnaba joogsan. kolkolka qaarkood ayaa waxaa dhici jirtay sanad iyo ka badan inay ergadu dul fadhido reeraha ay wax u sheeganayaan, iyaga oo si walba isugu dayaya inay kolba soo bandhigaan sababo iyo xujooyin hor leh oo ay ku mudan yihiin xaqa ay ku raad joogaan in loo soo noqo. taa oo kale, raggii ay la soo gudboonaateenna waxaa ka mid ahaa gabyaagii la odhan jiray Nuur Maxamed oo loo yaqiin Nuur Dhegay, ahaana maansayahan xilligiisii aad caan u ahaa noolaana hilaadda bartamihii qarnigii 19aad. maansadii milgada lahayd ee lagu maamuusi jiray Kasokow wuxuu magac dheeraada ka helay dhinaca howlaha ergeynta, isaga oo u kala dab qaadi jiray qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee ay degaan wadaagta ahaayeen markii ay wax kala galaan. hidde ahaan siday u badnayd waxaa laga ergeyn jiray adiga ama xigtadaadu xoolo aad lahaydeeno iyada oo aan raalli looga ahayn markaa gacan cid kale ku sugan. ha yeeshee, Nuur Dhegay taa oo keliya kuma caan bixine, wuxuu ka ergeyn jiray soo celinta hanti isaga iyo qoladiisa aanu midna lahayn iyo qardoofo laba dhinac oo kale ka dhex aloosantay. hawshaas iyada ahayna ma ahayn mid uu dal alla u qaban jiray, ee waxay ahayd mid uu wax ku qabay. cidaha ay wax ka maqan yihiin ayuu marka hore la geli jiray heshiis shaqo waxaynu ku magacaabi karayno. taasna bal aan ku tusaaleeyo sheeko dhab ahaan u dhacday oo ay gabayana ka hadheen. waxaa la yidhi geel ay laba qolo kala dhacday ayuu Nuur Dhegay ka ergeeyey. nimankii dhacay hadduu ka soo celiyo waxay kuwii iska lahaa ee uu soo celiyo u ballan qaadeen inay qayb wanaagsan ka siin doonaan. markaas buu isa sii taagay meel karamaan la yidhaahdo oo qoladii geela dhacday ay deganayd, halkuu isagu degi jirayse aad iyo aad uga fogayd. wax walba oo uu geela ku soo celin karo oo dood iyo dacwi ah ayuu isku dayay. waase lagu madax adeegay, waa loo garaabi waayey. laba iyo toban bilood oo cid alla ka dhalatay markuu la joogay oo meeshii ay u guuraanba uu ula guuray ayuu maalintii dambe isaga oo keligiisa geed reeraha ka yara durugsan harkiisa iska fadhiistay. wuu fakaray, waxbuu maamiyey, wuxuu isa soo hordhigay tagtadii wixii soo maray iyo timaadada waxa uu filan karaayo. ma bishii uu yimid bisheedii kale ayaa la joogaa. kulaylka iyo hanfiga lala joogi la'yahay makaliishii dayreed ee uu ergeynta u soo socdaalay teedii hamba, ma xilligii badfuranka ayaa la gaarayo waxa u muuqdaa waadooyihii oo inta hirarkii u samaadeen bari carab u shiraacday. kabihii miyaa ka dhammaadayo faraskii uu ku yimid miyaa haatan gebow ku dhow, dumarkii iyo carruurtii reeraha miyaa nacayo hurfadhigiisa dheeraaday haatan ka xiisa dhacay. ma waxaa haatan u caddaatay oo indhaba aan caad ka saarayn hashii mayra ahayd geeni ay ku jirtay inaan cidina u soo wadin. meesha xoolo ugaba soo socdaane alla ilaahay ha isaga tago oo reerkiisii ha isaga noqdo. labada qolo wixii ay kala mudanayaan ha kala muteene, soo haatan inuu isaga dhex baxaa lama qumanaan nabeehaa.
maqaawirtii reeruhu geedkii ay ku sidi jireen tuu tegey ayuu kaga luuqeeyey tixdan quruxda badan ee uu ku muujinayo cadadii haysay iyo colaadda ba'an ee ka aloosmi karta. Wuxuu yidhi, kayakayaha dayreed miyaa ka cakan ii muuqday? Ma baqaaladii baa ka wiray? Kirada doonaayey kalkaan imikalkiisii miyaa kaabiga isaaray? Karmihii miyaa iga le'daan karan aqoon waayey? Duqaan daba kaslayn jiray miyaa haatankaba beeray? Dumarkaan horkuududay miyaa isaaka kahanaaya kudhallaayo geedaan u imin maanta karamaane? Iga kici kuwii mayro helay laga kaxin waayey. Gabayga cabashada ah ee uu sida ballaaran uu dhagay ugu qeexay dhibaha ergeyntii dheereed ka soo gaadhay wuxuu dareen geliyey shirka qoladii uu martida u ahaa. Oday la mawneyn jirayo golihii uu tixda ka marinayay wax ka fadhiyey ayaa go'aamiyey in geedii laga soo ururiyo nimankii awal saanyaday. Wuxuu yidhi, niman yahow nuur dhagay geela uu ergadiisa yahay ha loo celiyo, ama haddaan la yeelayn haddeerba ha la dilo. Gabaygiisu waa gabay colaadeed ba'an, ninkii garan karaayow col uu soo humi doono oo aan raagi doonin ayaa tixdiisa ku sarbeeban. Taladii odayga lama diidine waa la yeelay, intiisii badnaydna nuur dhagay geelii waa loo keenay. Hase ahaatee, 25 halaado ay ku jirto hasii geelaba loogu jeclaa waa mayre ayaa waxaa lex jeclaystay. Ninkii haystayo wuxuu iska soo taagay inuu soo wareejiyo, nuur dhagayna wuxuu ku adkaystay iyada iyo geela la maqanba in loo keeno mooye inuusan wax ka sokeeya ku qanci doonin lana laaban doonin. Waxaa laga hor keenay maya qayaxan iyada oo la filayay diidmadaa kadib intuu caroodo 25-kaas halaad inay sidaas ku xalaaloobi doonaan. Muddo doora kadib, dulqaad dheeraada kadib, digniin colaadeed gabayo ay ku dheehan tahay kadib, nuur dhagay geeli waa loo keenay. Galabtaasna Karamaan guud buu kala carraabay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa aynoo joogo waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebaydmo. أحمد فرح علي إذا جاهد بو مهتسين يهي ونلا سعوتيني برنامج كاسي دقنك إيو هده إبراهيم وبرنامج كالنحر كيسو ما انتو حكوسو قبا قبوبي قول قبال لسوغا هذا يوحي سبنا لغسيال بدن وحنفليا إني سوغيين حنفليا إني سوغيين حنفليا إني